wasiirka wasaaradaha ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ahna gudoomiye ku xigeenka afraad ee xisbiga xaakimka kulmiye maxmuud xasan saad saajin iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta u ambabaxay deegaanada buuraleyda gobolka Awdal wasiirka iyo wafdigiisu waxay xogogaal u noqonayeen habka ay diiwaangelintu uga socoto deegaanada galbeedka gobolka Awdal wasiirka ayaa sii maray deegaanada qulceed boon dhagax madow kuwaasi oo uu soo indhaindheeyey habsamin socodka diiwaangelinta codbixinta bulshada gobolkani Awdal wasiirka ayaa kormeerkiisani waxa ku wehelinayey barasaabka gobolkani Awdal maayirka magaalada Buurama iyo taliyaha qaybta gobolkani Awdal iyo mas-uuliyiin kale arrinta yareed maanta moogtahay aan meesha ugu imadnay arrin qurux badan ma arrin qurux badan ma waxaanad ku khaldanteen Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah soo dhaweyn dad marti ay idinla joogo waxay ka yimaadeen 700-800 kilomitir soo maragtii odaya inanba inaad ku guustiin dee dhalinyar idiin timitay dee waa ceeb dhalinyarta soo dhaweeya la shaqeeya wixii macquul ah la gorgortama laakiinse waxa weeyaan nooxida meesha waa ceeb على كل حال أردتي بكمار دبيني إنه هذا الكسر نقولين بون وح والله وح لقوا يقاندي أنت وايد هردب كان يبيج ربو يعني البحرين والله قوي يقاندي مال ما تحلن تي وقول كأول كنت الله ما جرت وأري كلام حلو تي مو يعني وحلو تي كيف أنا كوا كيف نادي ركان الكي هايستي يا ما كنت جميل إنها تري waa da kaarar bay haysteen qaar kale waxa jiray moogtay warqadii haystay warqadii bay haysteen tii hore bay haysteen ma baad loo la tan isha dowlad la siyaahay waa tijaabinayna bay idan wixii ku dhalan u gubtay waxa ku yiri qofka isdiiwaan gelinaya waa inuu ahaado qof huba inuu hore isku diiwaan galay qof aan hore isku diiwaan gali waa inuu noqdo kaw ka halaabay iyo waxaasi adjustmentiis waa mar dambe haa imi kamaa waa qof aan hore isku diiwaan gelin laakiinse waxa weeyaan anigu waa ku tijaabintaasi waa ka baqayaa inay meelkiisa ka dhacdo dadka u sheega marka ninkii laxda ka lumtay dadna laxda ku arbuuxoonayay inaan noqonin laxda ka lumtay wadaad baa yidhi ma laxda baa doonaysaa lax kala keen aynu cunno taasoo dadka quraanka ugu akhriyaynaa marka muxuu faa'iiday laxdu inbu lax ku cunay waxay yeelaysaan reer boono dardaarkaygu waxa weeye war meelaha ugu badan ee populationka laga filayaatii yaa waqtuu idinkaga lumin hebel uu gaadhiyo muu gaarin kii laga shakayo banaanka u saaro banaan ku soo xalila inta kale kuyuga ha iska socoto laakiin mishiinkan baqteenna taa tala ka xumi ma jirtaan umalaynaya wuxuu dhacay way dhaceen iminkana arrinta waynu saxnay sidaasay ku soconaysaa idinku kuwa hareeraha ka joogay qaladka saxaya noqda odayaashin reer boon dhalinyadiin reer boon reer boon buun baan dhihi reer boon waa reer bariga shaqadiisii wixii aad saxi karaysaan yaan cidiidiini manin mar walba cid haddaa gudmood u baahataan waqtiguma inaga sii lumaya waqtiguna wuu xadidan yahay waa afar cusho keliya iminka maalin baanu cunnay khayr baan idin rajaynayaa waxaan maanta u soconnaa indhaindhayn iyo toosi kolba wixii tusaale iyo tala ah ee ka khaldan goobaha ee ay isku maandhaafsan yihiin howlwadeennada la soo diray dadka deegaanku ilaa iminka si fiican bay u socotaa reeboonna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa ismaqal kale iyo isdhegaysiga iyo ixtiraami ku jiro ee aad noo dhegaysateen talooyin wixii idinka khaldanaa iyo wixii idinla toosinayna inaanu isula qaadanay miidiya waxaad ka maqashaan hadal la leeyahay waxbaa maqan waxaa maqan maanta ayay gacantiinna ku jirtaa waxaad leeyahay haddii aad tihiin ree Awdal gaar ahaan ree boon waxaan leeyahay maanta codadkiinnu ha noqdaan kuwo lagu soo hiran karo oo cadkiinna goyn kara waa inay noqdaan waa inaa isdiiwaangelisaan wixii horey idiin seegayaan maanta idin seegin cidda jaanis u weyday cidda da'deedu maanta ay gaadhee maalintii ka yarayd iyo cidda ka maqnaydba waxaa la doonayaa inaad maanta jaaniska ka faa'iidaysataan
in yaro wax soo dhex gashay cuqacuqa laakiin intiina waa la xaliyey waftigii yimiday baan xaliyey ee uu hoggaaminayay wasiirka ganacsiga iyo barasaabka gobolka awdal iyo guddoomiyaha degmadu inta haddii aan dhaafo kulley waxaan leeyahay wixii khilaaf jiray ee komishanka iyo bulshada aan dhex maray way naga dhammaatay wixii maka ka dambeeya waa in la isdiiwaangeliyo si ballaadhan oo ciddii ay macquul ku tahay inay isdiiwaangeliyeen ay isdiiwaangeliyeen wixii ayna macquul ku hayna ay ka daayeen rabshada goobta ay diiwaangelintu ka socoto si auna waqtigu auna gabaabsiu noqon waxaan joognaa waa boon waa magaaladii boon waa degmadii boon degmadii boonma labeynaysay dadweynaha reeb boon waxaan u sheegaynaa isdiiwaangeliya isdiiwaangeliya yar yarka iyo waaweynkaba diiwaangeliya dadweynaha waxaan leenahay waran ka faa'iidaysano laba cisho keliya aynoo haray aynu ka faa'iidaysano kaadhkana si fiican aynu u qaadanno population baa loo baahan yahay waa nuux kadi tv ga caalamiga star burama